soo mitriyi madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland ee oo sidan u dhacaysa waxaan oranaysaa in haliyey dhiigga loo shubo halistii halbowlaha daraadiina loo huro hanka gaabanaan arag ku hadaaqay uu soo rabo meel hanaan wacan halgamaa dalkiisa u hoggaansan weeyaan ninka hooygu jecel yahay cid kastoo fanaaniba innaga iba nagu tahay amnigiyo aqoontuba walaba aan beernaba ina mari hargeysay meel sare aan aadne kulan aboon daawadiliyahantiima meel waliba madalo badnaga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka maasiin madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawateen telefishinka istaal barnaamijkan waxaa idin daadiisa anigana diira maxamed axmed haddaba daawadeer barnaamijka waxaa maanta marti inooga ah mid ka mid a halabuurada ugu daadeer magaalada hargeysa halaabuur cabdiqaadir catoosh in ugoran walaa waan kugu soo dhaweyna telefishinka waana kaaga mahad celina sida qurux badan waqtigaaga nagu soo hortay waan dhowey walaal aad iyo aad baad umahadsantay adiga iyo t v-gaba aad baan idin salaamayaa waana ku dhowey walaa mar kalean kugu soo dhaweyna barnaamijkan unba u gudageli doona basintina barnaamijka u gudageli adigaan waqtiga u sii doona nagu furfuri doona mahadsaad nagu talagashay aad baad umahadsantay walaal waxaan noogu bilaabi doonaa mahadsan tiriyi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo sidan u dhacaysa waxaan odhanaysaa haliyey dhiigga loo shubo halistii halbowlaha daraadiina loo huro hanka gaabanaan arag ku hadaaqay uu soo rabo meel hanaan wacan halgamaa dalkiisa u hoggaansan weeyaan ninka hooygu jecel yahay wadnayaal hareer quban iyo hoog la soo maray ayuu maalin joogo halgamaayay keligii hay-aduba marbay tahay ciil hooga biyee muu odhan ka ciishood intuu cadowgu nool yahay haybtiisu waa qaran iyo hibe la doorbido hurgufkii colaadeed iyo hawshuu noo galay dadku may hayaameen miyay soo dhegaystaan hawshii la soo maray isagoo halgamay buu hadda noo hoggaanshaa nolol hay-adaan arag dadka hawsha aan arag waxay maanta leeyihiin handaraab ha naga tago nin adkaysi dheer lihi jabhad soo ahaan jiray weli wuu halgamaya adna waad hagaagiye sharci baraintaa dhima ma jiraa nin heli kara hubku gacanta saariyo halku shiish ku dhigi jiray hambaliyaan ku leenahay adiga iyo dadkaagu nin hareerihiisa ka hadaaqayo hooy isku noqo intaad hadal nin haween ku jecelyiin oo raba hanaan dheer ha ku odhan dibnaha qaar anigaa ku doorto kuu huray codkaygaa dalkuu ku tabayaa mar labaadna daadihi deer xumaanta diidiyo waxa tahay nin diin jecel da'yartuna dhammaanteed aabba soo dhowoobay saacbada ku leeyihin ducufkiyo nin liita ma yaqaano dowge muxuu libinta kuu qiri ducufkiyo nin liita ma yaqaano dowgee muxuu lubinta kuu qori ilaan daacad maahe dal hoggaamintiisana nin dalcada ka soo dhacay ayaa dacar ka dhigi kara imisuu dabciil tiray imisuu nin hoog badi oo dalkiisu iib galay ku hoggaanshay nabadda dacallada dalkaygana daacigaa isgaadho roobkaa ku daayee ninka diidantaasoo cilaajada ku soo dego duca qaba nin door xulan oo diinta hoos yimid dadku maanta doorteen dafcad qalinka barato xilka daadihiisa aqoonsaday ayaa ta intaan kaga soo laabana daawadayaal su-aashaasi iyo maasada uu inoogu furfuray su-aalaha tooskan kugu talagalen gudageli doono horta waxaa lagu dhahdaa catoosh magacan catoosh muxuu kugu baxay tamar labaad aad baad umahadsantay walaal magacan catoosh wuxuu igu dhigay 2016 magacaasina wuxuu igu baxay waxaan samayn jiray ama isku dayi jiray saxaafadda inaan barto habka b b cda loo sii daayo miisigadeeda intaan googooyo ayaan isku dulqaqaban jiray markaa saa darteed ayaa laygu magacdaray saxuufiga weyne catoosh ee b b cda ka shaqeeya magaciisa qaar asxaabta ka mid a ayay bixiyey magacina saas igu dhigay marka intaa ka imano waxaad nala wadaagtaa gabaygii ama maansadii ugu horreysay ee samaysay waqtigii aad suugaanta ku soo biirtay iyo maansada laftirkayga haddaad xasuustay laftirkayga nala wadaag su-aasha kale ee ah maansadii kugu horreysay xilli maatirisay horta maansadii ugu horreysay 2018 ayaan maansa tiriyey maansaduna waxay ahayd maansa iskaabula oo ka warramaysa dareenka dhallinyarta maanta haysata waxayna ahayd kelinnimo ayay matalaysay maansadu markaa qof keligii jiifa oo ma garanaysa keligii soo kaca keligii wax qabsada ayay ka warramaysay maansadu markaa adugu waa dareen iskaabulo ayay maansadaasi ka warramaysaa maansadaas ay ugu horreysay gabayadeeda aan ku bilaabo maansaduna waxay odhanaysaa inaad keliga ahaato inaad weelkaaga maydho inaad gogashaada laabto inaad keligaaba jiifto iskaabulo aad ahaato dareenkaaguna xumaado markaad aragtaba qoftiisa ku sitafitistaa la sheegay yacni dukaanada magaalada mara
kusi tafitista la sheego maxay kelinimadu ceeshay wasabkuna uu harbeelay jacayl been uu abuuray jeebkiisuna uu madhnaaday riyadiisuna ay fogaatay isniin cashar qeyb bilaabay jimci uu garanba waayay saldhigna uu agsexay fuuldhaqiina garanba waayay qudhiisoo meelba taagan in yar lagu yiri fadhiiso quraansaar loogu yeedhay inuu doob yahay caddaatay ninkii xaaslana jeclaaday inuu inantiisa siiyo inantiina weyba diiday inay iska daa jacayle in yarba ay ag joogto doobkiina uuba yaabay intuu cararuu jeclaaday inuu kaba taga adduunka intuu dhismahaba ka qaatay bidhi waayirka wareega ayuu daldalaad jeclaaday inta badan marka aad maansooyinka ama suugaanta aad tirinayso maxay u badan tahay baan oran karnaa ama aad inta badan ka gabayda? Horta aad baad mahadsantahay walaal. Maansooyinkayga waxa ugu badan horta jacayl maaha, calaacal maaha. Maansooyinkaygu waxay ka hadlayaan wacyigelinta bulshada. Runtii maansooyinkayga waxa ugu badan wacyigelinta. Cabdiqaadir, waxaad tiri maansooyinkayga inta badan dhiirigelintay u badan yihiin. Agoonada inta badan waxay ka sameeyaan maansooyinka dhinacaas jacaylkay ka sameeyaan, bal aad ma ka samaysay wax maansa ah? Haddii aad samaysay laftirkayga maansadaasi iyada laftirkaygana la wadaag. Walaal, aad baad u mahadsantay. Runtii maanso ayaa jirta kooban oo ma garanaysa aniyada u sameeyey inaan hadiyo leedha oo beri waxaad naga dhexan jiray ima karaan ma garanaysa kala daboolanay. Marka waxay odhanaysaa dhabtii caashiq daran iyo jacayl aan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto hadiye ay dhaayo kumaan arag, dhegna weli kumay maqal midaan adiga kuu dhigo dhan kastaba u qaado adaa dhiigga raaco xididada dhex qaado dhabtii waan ku jeclahay. Hadiyay dhankaaga ilaa dhidib jacaylko may dhiiggaygiibaa tahay, may dhuuxaybigaa tahay, dhinacayga joogo mirirayga dheeraan. Duni waxaynu joognaa labadii istoortaba lagu kala dilaaye, yaan laysku keen dirin oo nayla kala dirin. Hadiya iyo daaraay, dejiya iyo deeqaay, dabkii naftaydiibaa tahay, maankaygiibaa tahay. Waxaa jira dad xaasida loo diray xumaatida kala dila lamaanaha dumarkaba dhammaantood adaan kaa dhex doortee, hadiyay kaa dhex doortee. Marka way iska kooban tahay. Awan, inta badan bal ka waran eraygan adigu maxay hayday Soomaaliga sidee isku tihi macnihii adeegsiga Soomaaliga erayada Soomaaliga. Markaan ka imano in waxaad aragtay dhalinyartan iyagoo aan inta badan majority-ga aan siinin muhiimadda aan siinin Soomaaligii oo erayo kadee maxay hayday luuqado kale aad u adeegsanaya oo maxay hayday iminka Soomaalidan waxay chaniska siisaa ama awoodda ugu badan siisaa luuqadaha qalaad. Bal ka war adigu had Soomaaliga sidee isku tihiin marka laga yimaado Soomaaliga dhalinyartaasi iyo Soomaalida nin kale intaa adeegsanaysa halkan maxaad u marnaysa? Aad baad u mahadsantay walaal mar labaad. Horta waxaa jirta dhalinyarteenu horta waxaa jirta boqolkiiba boqol waxay ka lumeen luuqadeenii Soomaaliga ahayd. Anigu horta luuqadda Soomaaliga mooyaane maadada Ingiliishka iskuma fiicin. Waxaa jira waxaan halkan aan dardaaran u marinayaa dhalinyarta reer Soomaaliland inay runtii ma garanaysaa luuqadooda hooyo ay dib ugu soo noqdaan luuqaddan Ingiliishku runtii xun bay xumaysaa waxaadna hagaajiso, balse haddaad luuqadaada ku faanto oo Soomaaligaagu intuusi kala baxaad barato shaqal walba halku marayaad barato runtii waxay kuu noqonaysaa cilmi dheer oo ma garanaysa aad dadkana ula tegi karto. Marka waxaan leeyahay boqolkiiba boqol xagga Soomaaliga ha loo soo noqdo. Cabdiqaadir, waxaan kusii siqinaa runtii gabagabadii barnaamijka maalimada kugu talagalnay wareysigii koobnaa kula yeelan intaasoo ku ekaan doona, balse intaana barnaamijka soo gabagabin anigii daawadayaasha waxaan jeclaa in maanso aad nagu sii gabagabayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal mar saddexaad aad baad u mahadsantay. Waxaan noo soo qaban doonaa maanso aan Hargeysa u tiriyey. Waxayna odhanaysaa maansadu, adigaan Hargeysay kugu hoos barbaaro aayahayga noloshiyo cindigayga kuma arag, ammaantaada mooye wax ku dhibay inaad heli, anigana sidaydaba weli kaama aan tegin ilaa aan xabaal galo ismelihii Hargeysaad u daldhaafi dibad kale. Aamiinta ducaaduna waa waajibkaagi, hayso dhan inmuu dhalan niman dhiigga ku hurin, anigana Hargeysay waxaad iila midab tahay baradii aqoontiyo ayaheena noloshaba. Arrimaheena noloshuna waa inaan ku dhowrnaa, dhan kastuu yimaadana cadowgeenna aasnaa, may dhammaanin guushii aan ku horseednee. Waxaa jira dad aan rabin hannaankaad ku socotiyo higsigaa tag leedahay. Cid kastoo fannaaniba innagayba nagu tahay, amnigiyo aqoontuba wallaba aan beernaba, ina mari Hargeysay meel sare aan aadne.
inamari hargeysay meel sare aan aadne ninka sii hor joogow ninka sii hor joogow ka hor baydhintaa dhiman in yar baaban kuu digay asaxaanna kuu galay hargeysay socdaalo samadaa dusheediyo xidigaha moogaan muqwanaag hargeysay gurigii aqoontahay ila nolol wanaagsani waxay keenaysaa uun cadowaan la garanay wanaagaaba naga dhigay dad hoggaansho diinta hargeysay dadkaa jecel wanaagaaga oo qura naxdin bay ka dheeraan iyo madowga noloshaba weli waan xasuusnahay xasuuqii dadkaygii loo goystay berigii anigoo ogsoonta ayar baan la jiifaa anigoo ogsoonta ayaa nabad ku baaqaa cid kastoo timaada cid kastoo timaada anigoo ogsoonta ayaan soo dhaweeyaa cid kastoo timaadaba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed